بشيلي بادي بشيما لحيا لباتن كتشون لحية لباتن كتشون ومالنتي يغوري سيو علن صوماليا دو حره لغتاق يدولك صوماليا ومالن كوين جريتان كصوماليا ومالن كوين حريادا يحرن موديرك ومالن قيمة يقدر المضن sabada soo dhici doonta maalinka jimcaha 22ka bishan juun munaasabada soo lagu soo bandhigi doono ciyaaraha heedaha iyo dhaqanka oo kala duwan ayna habeenkaas ka qayb qaadan doona sanad guuridii kuntanaad ee xurnimada Soomaaliya fanaaniinta reer London kuwa ugu caansan kuwa soo soo badhigi doona heeso kala duwan habow badnaadeen heesaha wadaniga ballankeenu waa jimcaha 25ka juun